kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramayaa anigoo ah Maxamed Maxamuud Doore qodobada ugu waaweyn. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday ajenda uu ka mid yahay tallaabadii iyo go'aanka ay qaaday xukuumadda Soomaaliya kaasoo ahaa in Cabdikariin Qalbi Dhagax lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Allaahu naxariistay wariyaha Cabdulaahi Cismaan oo ku dhaawacmay qarxii dhawaanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa saaka eroorti ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaada ayaa ku eedeeyey maamul goboleedka Galmudug inuu markaasi yahay mid aan waxba qaban, isla markaana arrimaha ammaanka deegaanadaasi ay faraha ka sii baxayaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa iminkana ku soo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday ajenda ay ka mid yihiin tallaabadii iyo go'aanka ay qaadatay xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasoo ku salaysnaa in Cabdikariin Qalbi Dhagax loo wareejiyey Itoobiya, islamarkaana arrintaasi ay ahayd inuu lidda ku ahaa ammaanka Soomaaliya islamarkaana uu taageerayay argagixisada sida lagu sheegay war saxaafadeedkii dhawaanta ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha Somali Cable Cabdicasiis Riyali, warkan ayuuna ka diyaariyey. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mid xasaasiya, isla markaana ay joogeen xildhibaano aad u fara badan oo intooda badan la dhihi karo xildhibaanadu way soo xaadireen, waxaa looga hadlayay ajendaha ku aadanaa go'aanka xukuumaddu ay ka qaadatay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xildhibaanada taageersan go'aankaasi xukuumadda iyo in Cabdirashiid Sheekh Muuse Qalbi Dhagax go'aan ay ka gaartay xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba sidoo kale xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Heshiiskii ay xukuumadda gashay wuxuu ahaa xukuumadda sideedaba heshiis waa geli kartaa. Xukuumadda markaan halkan ka ansixinay, waxaan u wakiilinay in ay shaqadeeda si hufan u gudo. Waxaan aaminsanahay inay shaqadooda si hufan u guteen sababtoo ah qodobka 126 farqadiisa koowaad, xukuumadda waxay damaanad qaadaysaa amniga iyo gobolnimada dalka. Haddii maanta xukuumaddii aan siinay kalsoonida gacmaha iyo lugaha intaan ka xirno, aan la daba taagannahay buuq fara badan, aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Marka waxaan rabigaa in laga fiirsado in siyaasadda looga faa'iidaysto in ama shaqsiyaadka la gareeyo habada isku daya qaar kastoo dhaca in shacabku lagu warbaamiyo u baahan yahay hal waajica karaa sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xidiga iyo xildhibaan Mahad Salaad oo ka soo horjeeday go'aanka xukuumadda ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan baarlamaanka maanta. waxaa lagu sheegay wadaha Cabdikariin waa ninka Soomaaliyeed markii la diidaya sababaha ku qornaa inuu araagtayo wadadiisi ku ah amniga in gudaha uu ka dhexwaday gudaha geyga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu fariin la lahaa ururka Xisa oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Meeshan Itoobiya waxaa ka cad mawaadinka Soomaaliyeed dembiga la yiri waa lagu dhiibay inuu yahay dembi ay leeyihiin xubnaha dalka Soomaaliyeed ee caddayn ku qoran inuu ka kala galka dooniyo mesha. Go'aankaasi wuxuu meel kadhac ku yahay qaranimada iyo jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan soo jeedinayaa qaraarkaas ama go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay xildhibaanada hadlaya waxaa qasala markaa hadlaysii waa dhegaysanaya markii ay dhegaysa waa codsuba bikul ixtiraaf. Inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku talinayeen in loo daayo xukuumadda Soomaaliya arrimaha amniga, inkastoo ay jireen xildhibaano kale uu ka soo horjeeday. Ugu dambeyntiina waxaa go'aan lagu gaaray in guddi arrintaasi loo saaro si uu u soo baaro. Guddoomiyaha golaha shacabka isagoo la tirsaday kurigeenadiisi waxa uu magacaabaa guddiyo u saaran in ay qabtaan howlo gaar ah kobcintooda u soo gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka si loo horgeeyo golaha shacabka. Saa daraaddeed waa guddigii baan dhisi doonaa ilaa brief waan ka shaqeynaynaa sabtida idin keenayaa guddiga xubnkooda magacyadooda
Abdulcays Abdullahi Maxamed Abdulcasiir Somali Cable magaalada Muqdisho naambax kooban oo lagu taageerayay go'aankii xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxay noo haya wariyahayaga Cabdicasiir Yeeli. Barnaambaxan uu ahaa mid kooban oo lagu taageerayay xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowgiisii waxa uu ka bilowday agagaarka taallada daljirka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkaas soo gaaray mas'uuliyiin ka socotay degmada Boondheere oo sheegay inaysan fasax u qabin in halkaa barnaambax lagu dhigo. Dibadbaxayaasha ayaa durbaba u wareegay qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, halkaas oo inta badan barnaambaxa ka sameeyay. Qaar ka mid ah dadkii barnaambaxa ka soo qayb galay ayaan goobtaasi ka hadlay. Kala ka taala Muqdisho hadeer meel waa mid aan ka hadli kar maaha, waa mid aan la khiroonaayo. Alxamdulilah, shukrullah, axaddii baan soo degay, farxad baana ku soo degay waddankayga ilaa ku noolaadaan u imaaday. Haddana waxaan arkayaa buuq iyo rabsho in laga daawado dowladda. Ha la siin xurnimo, war dowladda xurnimo ha la siiyo, war masaakiinta ha loo gargaaro, war waddankeena aan ku soo laabano, caruurteena aan ka soo carurno, caruurta keesano, caruurta aan soo qaadano, war waddankeena aan ku soo laabano, war na siiyo xurnimo aan ku soo laabano, aan ku dhimaano, magaalada hodan aan ku dhalanay, hodan waa ka baqayna, haddaba dhex taagnaan karno. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta iskugu soo ballanbaxno magaalada Muqdisho annagoo dareenkeenni iyo soomaalinimadeenni muujinayno. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in dowladda uu madaxweynaha ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo dhammaan xukuumadda inay yihiin kuwa ugu wanaagsanaa ayna soo mara. Barnaambaxayaasha qaarkood ayaa isku dayay inay soo aadaan dhanka xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu kala eriyay rasaas ay ridayeen ciidamada ilaalada ah ee sugayay ammaanka xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka barnaambaxa ka qaybgalayay ayaana ka hadlay dareenkooda ku aadan in xilli ay barnaambaxayaan rasaas lagu rido. Halkan inaan ka sheegano raayiga dadweynaha, dad ku soo barnaambaxay oo taageeraya dowladooda iyo rabitaankooda in la tixgeliyo ayaa hadda xabada lagu filayay. Haddaan ka hadlo midda baarlamaanka, baarlamaankuna xaq uma laha. Waxa ay dadka doonayaan inuu ka shaqeeyo maahan inuu ka soo horjeesto, maaha dowladda ay rabaan dadku inay u daayaan. Baarlamaanka isaga xaq darro ku fadhiya, baarlamaanka isaga laba jeega isku haysta, marna wasiir marna xildhibaana, taasina xaq uma laha. Aqoonyahankiina banaankii taagan yihiin, dadka in la tixgeliyo waxay rabaanna loo daayo, dowladda hadii taageersan yihiinna loo daayo, askartuna inay hubsadaan maaha inay xabada ku kala eriyaan dadweynaha. Dadku waa la xabadeeyey, xabadaa lagu kala eriyey soo bannaanbaxay oo rabitaankooda ka hadlaya. Xaquuqda iyo xorriyadda qowlka in la dhowro ayaa loo baahan yahay. Dowladda taageeradeed farmaajaan ku taageereen degmada Howlwadaagaan ka soo baxna jidkan dheeraan soo marna intaan mareyni madaxtooye inaan taqnaa. Waxaana lagu xabareeyey buurta seedka. Shucuurta dadweynaha waa laga hor yimid. Mugdi aan ka baxna ayay nagu celinayaan. Mugdi waa laga baxay, nolol iftiin ahaa la galo, maalinaha la galay. Annaga waxaan nahay dad shacab aan nahay, meeshaan raacnaan raacsanna. Ugu dambeyntiina banaanbaxayaasha ayaa ku feeray amba ku qayoostay agagaarka xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Abdulcays Abdullahi Maxamed Abdulcasiir Somali Cable magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyey qaadashada kaararka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyey ka soconaya guud ahaan deegaanada Soomaaliland. Warkaasi waxay noo haya qoryahayaga magaalada Hargeysa Ciidrus Bershiya. Munaasibadani sida ballaadhan la iskugu soo dubariday oo ka qabsoontay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ay ku soo gunaanadayaan qaadashada kaararka codbixinta doorashada ee ka socotay bilihii u dambeeyey guud ahaanba gobollada iyo deegaanada hoos yimaada Soomaaliland. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinka kala socday, asxaabta siyaasadda, xildhibaano ka socday, golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo mas-uuliyiin ka socday beesha caalamka. Ugu horreyn waxaa madasha daafuray kana hadlay halkaasi mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland, iyagoona ka warbixiyay sida ay ugu qabsoontay qaadashada waraaqaha kaarka codbixinta iyo qaadashada kaarka codbixinta oo labaduba kala dambeeyeen. Gelintii iyo kaar qaybintii inoo soo bilowday 2016-kii waxaa ka horreeyay 2015-kii
oo tijaabo ay commissionku sameeyeen tijaabadaas oo la xiriiray mid ah sida uu u shaqeyn doono habkan aanu hadda diiwaan gelinta ku galay guudahaanba halkan maanta u fadhinaa marka maxay commissionku soo wadaa commissionku waxay soo wadaan oo imika masuul yahay hadda waa liiskii sidaa idin sheegay inaanu soo gudbino tirada ugu dambeysa ee codeyn doonta wixii intaa ka dambeeya waxay doorashadii la sugo waxyaalo badan baa hareereynayna ka dhacay xogteena iyo doorashada lagu gelaya sidee bay noqon kartaa mid loogu kalsoonaan karo dhowrsanaanteeda in wax la iska weydiiya waa mid meesha runtii ku jirta horta si aynu u hubino inay xogteena dhowrsan tahay mararka qaar waxaan maqnaa online marka onlinekii aanu idin kaga qaldamin xogta kaydinta serverku ma aha meel ku xidhan online internetna kuma xidhna cid alla cid kale oo haddii xogta ku saabsan oo gelaysa ma jirto maantana ay soo gunaanadeen geestooda iyaguna waxa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka iyaguna bogaadiyey guddida doorashooyinka Soomaaliland labadii fiis ee hore alxamdulilah oo yahay maanta fayskee noo haray kii ugu muhiimsanaa kii maslaxadda reer Soomaaliland dalka iyo dadkaba inaynu aad iyo aad uga wada shaqeyno ayaan aad iyo aad u jeclahay markaa sidaa leedahay labada xisbi ee walaalahaya waxaan leedahay aynu sharciga ilaashanno xisbi ahaan waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqayno komishanka doorashooyinka iyo qayb gallo munaasibadan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaararka codbixiyaasha waa guul qaran oo qarankana soo hoyatay waxaan ku hambalyeynaynaa ciddii suurtagelisay hawshaasi inay noo qabsoonto gebagabadii munaasibadda waxaa soo gunaanaday cabdiqaadir imaan warsame guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland isagoona xisbiyada uga mahad celiyey sidii mugal ahayd ee ay ugala qayb qaateen qaadashadii kaararka codbixinta doorashada annagu hadalnay komishankii waxay ahayd waynu is ognahay inaynu maxay dedegniina bixinay inaynu bixinay ganaaxyo waad ku mahadsantihin ganaaxyadii aad bixiseen waxaan maanta ay noqonaysaa ganaaxyadii hore aan idiin ganaaxnay inay ka koraynayso oo wax ka badan oo culaysa waanayna maqlayaan ciidankii qaranku way fadhiyaan loo dul qaadan maayo xisbi jabiya waxaynu kala seexanno haddii kale imakaba saddexdii xisbi waad joogtaane waxaad tidhaahdaan ma seexayno annagu xeerka anshaxa waxay duruus cabdillaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa saddex ka mid ah musharaxiinta u tartamay xilka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta baarlamaanka Hirshabeelle ka hor aqriyay khudbadahooda iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan haddii xilka ay ku guuleystaan maxamed ciise ayaa warkaasi noo haya saddex ka mid a sideed musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta khudbadaha ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle iyo dadweyne badan oo ka soo qayb galay munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Jowhar dhammaan musharaxiintu waxay ka sinnaayeen ballanqaadyada ku aadan wax ka qabashada ammaanka arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhiirigelinta dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee maamulka Hirshabeelle musharax madaxweyne cabdikariin cali nuur musharax madaxweyne cabdi faarax laqanyo iyo musharax madaxweyne maxamed cabdi waare ayaana maanta khudbadahooda jeediyey waa kuwan iyaga oo dhammaystiraya ballanqaadyada waxa ay qaban doonaan haddii midkood uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Hirshabeelle dhalinyarada waa furaha horumarka nabadda ku istaagi karto balse nasiib darro waxaa la soo darastay dhalinyaradeena dhibaatooyin aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin shaqo la-aan waa inaan wacyigelino
حتى محسنة يهرطوا الوح والبق مركي بين الأذى أيام بالمعنى أنا الأيام بدأ أن قادنا أنه أود الكين أن وحبا سوى سارنا أنه كل نولانا أنه كل نبتك ودولة نمرت يشكي سيدا سترانتين حتى أنا دولة بسر كل دولة نمرت تروي حتى قبائل لأسكوز دراية وسيدة حمولي لأسكوز الحياة أنا مام المنو سيدا سترانتين وحنكبت لاغينا إن الدولة نمرت سابق نصبه دولة نبدا المعمول كان محاصل لكم أخبار لبانا شغل أبو هريس أموطال وإن أخبار لبانا تتميزك madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna gusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Hussein Cali Guudlaawe ayaa isna goobta waxa uu ka jeediyay qodobad kooban oo ka hadlaysay ahmiyadda ay leedahay doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar isaga oo kula dardaarmay musharaxiinta inay qayb ka qaataan xaqiijinta amaanka magaalada Mungkin kepada bangsa semua harus lebih berdaya menghalang hal-hal ini kerana tidak gunakan bangsa. Bangsa yang baru, bangsa yang bersejarah, khusus dengan masyarakat itu terima itu, itu melalui dalam dunia khusus dalam sudut yang lain, bangsa ini, khusus ini, insyaallah kita akan terlalu. Bangsa ini yang akan menjadikan asam, untuk yang akan menjadikan asam. ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Usmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan in si cadaalad ah oo aan musuqmaasuq lahayn ay ku dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Alinta Birita ayaa la filayaa in shan musharax oo kale oo ka mid ah sideeda musharax ay jeediyaan qodobadaha ay u jeedinayaan xildhibaanada iyo marti sharafta ka qayb galaysa. Maalinta Sabtida ee soo socota ayaa qorshaha waxa uu yahay inay dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Hirshabeelle. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Jowhar. Musharaxa madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle Daahir Cabdulla Cawaali ayaa maanta waxa booqasho ku tagay cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ku yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga magaaladaasi noo joogta iqraaladan. musharax madaxweyne Daahir Cabdulla Cawaali ayaa waxa uu booqashooyin kala duwan ku tagay beeraha magaalada Jowhar iyo cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee magaalada asigoona deeq daawaha gaarsiiyay bukaanada ku jira cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee magaalada Jowhar. ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasho cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee magaalada Jowhar iyo mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanada Hirshabeelle. waa yartahay laakiin ma yar maasha Allah haddii intaan isku daro everybody intaan amal keeno we can stand our legs insha Allah mustaqbal waxaan u adeegnaa bulshada waxaan si dhow ilaahay ka sii jecelahay inaan ula shaqeyno maamul walba oo weynaada waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysto ilaahay si ilaahay ka dhigo insha Allah insha Allah marka hooyada iyo dhallaanka musharax madaxweyne Daahir Cabdulla Cawaali iyo waqtigiisa waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa deeqda dowladda ah ee ugu talagaleen ama ugu deeqeen bukaanka jiifa isbitaalkaas oo ah isbitaalka lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka. waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo balaahada guud iyo midaada gaar ahaan ee kor Allah ka dhigo. Aamiin. intaas ka bacdi musharax uu ugu soo booqday isbitaalka waa hordhac, waa bilowga arrimaha bulshada, waa bilowga isbarashada,
وبلوغ أمدة هدي وحب ملوستو مشرح نمديسة وحق مرينة يا إن لهي للدونة دقبقا هرو مريد هدي إلى هيدا مشرح داهر عبد الله عوالي ايا شيغي ان ديقدان داودا اه او اوغو تلقلي مكاندا كجرو عسبيتال كهوية دا يدالان كي مغالا دا جوهارا سيلا اوغو دبيو مكاندا حنوصن اي جيفة عسبيتال كا وعافمات هنبيسن عافمات جرين نولو لمجرتو عافمات كوحا اساس واح خسبيتال ان لهلا خسبيتال كان كيال مغالا دا جوهار عاسمت دا دولت قولات كهرشة دا له رنتو وا عسبيتال ير بكان بدن هيا هنا أنتي وح وحن قرن دونا هدي أنكو قول اسمه الكم شرح منا هدي الله إدمه هسبتال وين أو كفر وحن ملاين يا شغل الله قد حقه الكع وح دتك وحديهن لا يفلين سدع مليون وكل وين هسبتال كقولينا واكن خير ذا دلانك خير وأس أس كنا لش قف كبناء كا خير لا أنت من الله مجرت runtii daweynka ma aha daweyn dhowr maalmood ku filan xitaa waa hordhac haddo hordhac waxay ka kooban yihiin qalab shaybaar waxay ka kooban yihiin daweyn kala gedisan waxay ka kooban yihiin shubanka daawo lagula tacaalo run ahaantii waxaan abuur doonaa jawi la socosho oo aad u ballaaran oo ah xagga caafimaadka ah run ahaantii isbitaalkan hooyadee dhallaanka musharax madaxweyne daahir cabdulla cawaale waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle waxa uuna sidoo kale maanta uu booqasho ku tagay beeraha magaalada jawhara waxa uuna sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha hirshabelle inuu wax badan u qaban doono beeralayda ku dhaqan magaalada jawhara islamarkaana uu furi doono warshado looga faa'iideysto dalagyada ka soo go'o beeraha magaalada jawhara runtu waa farxad beere intaan la eg inaan dhex imaado oo ku yaal jawhar caasimada maamul goboleedka hirshabelle waxaa farxad kale ii ah inaan dhegaysto warbixino badan oo ku saabsan beeraha waa halbowlaha nolosha runta haddii laga hadlayo qof isnaay warshadahaas dib u dhis weynay rabaan waa baabi'eento taliba waa bilow waa in dib loo bilaabaa waxaan isku dayeynaa haddaan awoodi wayna inaan ayaga aan dib u abuurno warshado kale oo sokor inaan abuurno oo yaryar si qof walba hayba intuu qaban karo uu qabto waxaan isku dayeynaa in maadaama ay halbowlaha beeraha tahay ay yihiin labada gobol waxaan isku dayeynaa warshado yaryar iyo oo laga dhex abuuro beeraha dhexdeeda si wax soo saarka loogu warshadeeyo kabacdina loo dhoofiyo taas ayaan isku dayeynaa haddii aan dhahno hadda warshadii isnaay biyaasa sideedii horaan ka dhigaynaa been baan sheegnay xilliga kan laakiin waxaan abuureynaa warshado yaryar kabacdina waxaan ku tegi doonaa warshada isnaay biyaasa warshad ka weyn inaan dhisno iqraa cabdulaahi raage iqraladan tifiga caalamiga soomaali kabala caasimada dowlad goboleedka hirshabelle magaalada jawhara saladiinta iyo cuqaasha deegaanka wajaale ee soomaalilan ayaa farin cabasha u diray madaxweynaha soomaalilan iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga jaamac dude qaar ka mid ah odayada iyo waxgaradka dega deegaanada gobollada galbeedka soomaalilan oo maanta shir jiraaid ku qabtay deegaanka wajaale ee gobolka gebiley ayaa baaq fariin ah waxay u direen madaxweynaha soomaalilan madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada dalka iyo kulmiye muuse biixi cabdi oo ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u soo farageliyaan dhul maalmihii uga dambeeyey muran ka tagna isla markaana ku yaala deegaanka wajaale odayada iyo waxgaradkan oo ka hadlaya arrimahaas ayaa hadaladoodii waxa ka mid ahaa halkaan joognaa waa wajaale waxaan dhex joognaa beerisi waxa weeye waxaan madaxweynaha u sheegin oon madaxweyne ku-xigeenka u sheegayna oon wasiirka madaxtooyada u sheegayna oo madaxweynaha mustaqbalka guddoomiyaha xisbiga kulmiye ana musharaxa madaxweynaha aan u sheegaynaa in hawsha dhulka sida odayga horeba aaqilka horeba uu soo sheegay toban sano waxay ka bilaabeen dacwadda degmo maantana waxay joogtaa maxkamaddii ugu sarraysay taagantahay
سدد طبعاً سنادات بيشور رفنيين شور رفنيين شور رفنيين ها لبيه طبعاً سنادات بيشور رفنيين حري لاليا جود باكو فريستي ملح وين وحن سي شرف لك هاجع عطرينا إن عاد إكتو شرعيغا محكمة السرة أي سوق ورتي سيدي مركا هرب الجرايد كوي اللو سعدي حير لالي هنا وسعد اسكو هر تاغي انو سوق قبطو دنبيلياش حيرا جبين تسمي اذيغا ايا نكاع عطسانينا انا ديبو اكتو شرعيغا محكمة جعل هايين هداي بلال إلى هايين هداي بوتلا هايين هداي بيرلا هايين. تبي كذا هكذا. إن لقدري لقصدري ريي وان الله صعد دواد أكتي يدقول هذا أكتي عندك ونو نبنا. كو ما حد سوي إن إله وح أبو ري إلنا بده يعل كبا كل كود دارنا كوك عيا ومضة كل كود دارنا كقبوجية نبض بأنو كسوي إني إله هنا كسوي إني سومال الليلنا. بالله عد عدالة ده قعدت كوقبتها قل علتها يا نسوين لح يلا بتكسر نضوض ويكسر ترتي عدالة دي ويكب حتى يمشي هسي عدالة در يقول النمو أيا نهار يسي أو سومالي لين دحيل سومالي لين الله نهار يسي محمد حاج جبران عقال با اساغان دساي اساغان اي لا دمت اريغو مغاي هو عمر ايمان علي وحنا هيني فنانه انتي غرانيسا وي غرانيسا سداسان ماركا دبان او غوان كو قادنا ان ان باق اي اوغو دنبيي باقي اوغو دنبيي ان نبد غليا ان ان كوغو سو مدحوينه كوغو سو غدبنويي انت كلي اي قسايسه مسؤولين با ان هاوشا سدا اوغو دخصه بدن له نو سو فرغليسا وايو تايدي مدني وي تاغنتو محكمه سره أي أي تاجن تدل بخصان نقول صار دعي درجة سدحات ونسوجينا وحصل ليا بنا هاي إن مباشرة بكرع نقوم وقتا ده شرع جديد دولة دول هاي حيران دي شرع يقول هاي دولة دول هاي اللي تجيبي أي كي إلى لنا يجي وحن خد بال مرو سنو تجيبنا يا ده مدن يجي بعض ملايين تاسنا وحن خد دول مكلاك سوي ونو بدعي حقا يا جانو مر نبا ودك الصلاة الله مرنا ونقبل لنا إن أنا كتجين كاو حد الله هاي انتهى دولة نورا الله وحمات magana saare ee qaladeen cabdaymahan oo dhan waa nijisowada gudbinaynaa iyo waxa la waxa amar iyo warqado la soo saareen inta dul qaadan iyo dibkaana soo dhacay oo dhawdeesha idin keenay waxa markaa daba ilaahay idinku aad iyo aad u mahadsan waa in si dhaqso ah noo soo fargelisan meshan sharci darruux aya cadaalad darruux xoog leh ayaa jirta nin walba kursiga ku fadhiyo dantiisu mu ka raacay jaamac xuseen jaamac dude Somali Cable TV gobolada galbeedka Soomaaliland haweenka ku dhaqan magaalada Buran ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxay ka hadlayna arrimaha la xiriira siyaasadaha Soomaaliland ee deganadaasi ku wajahan iyo arrimaha doorashooyinka warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga Saciid Isxaal haweenka ku dhaqan magaalada Baran ayaa kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Baran kulankan ayaa taabanayay baaqa u dirayeen dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka baaqan ayaa ahaa faragelinta qaadan ay ku haysay Soomaaliland gobolka Sanaag haweenka kuna kan yeeshay ayaa hoosta ka xariiqay inay kala laabato siyaasadda guracan iyo amni xumada ay ka wado Soomaaliland gudaha gobolka Sanaag waxayna intaas raaciyeen inay ka mid yihiin Soomaaliwe waxna la qaybsanayaan waxaana ka mid ah daladoodii meesha isugu yimid in aanu ka hadalno shucuurtayada dumarnimo shacabka iyo fikirka aanu ka qabno wixii dhibaato ku haya wadanka oo xadgudub ku sameynaya taasoo ah maamulka aan deriska nahay ee la yiraahdo Soomaaliland ee dhibaatada ay nagu hayso Soomaaliland waxaan leeyahay si degdeg ah hanooga qaado hanooga laabto faragelin aad u foolxun oo dhibaatooyin fara badan ay naga soo gaareen ayay nagu haysaa dhibaatooyinka oo wajiga badan leh wajiyada oo colaad iyo siyaasad intaba ku shaqeynaya Soomaaliland hadda waxay ka dhawaajisay in cili ka timi waqti dhul ay dhalinyaro joogaan nin xoogaa ah oo ay joogaan Soomaaliland shaqo yar ka qaato oo deesiga shaqo tagay oo dhalinyaro ay joogaan inay sanaad u keensadeen
لن تغير وشغلتك إن السومالي لأنك ما بيجي كروك دفين وضقي وحر قبل سنة وحر الحمد لله أنه هاي سيدي قبلي وغري وقفها الليين السومالي لان تقالك السياسيات إيوه كان قرصونا سلوحين تهار نسلو فهمين وإيان وفهمين وفهمين هانا قد دايين إسحال فندى سومالي كوبال مغالا دبران بلسادة كودغان مغالا دا عداد اي قبل كا بالقدود ايا كو ادي مامل كا قلم دوغ وحقا فاللاان سيدو كلا وحا بلسادة شيئي شاقين انا ماان كدقا ندا سوا فرحا كاسي بحيو وركاسي وحينو هيا ورياه يقال كاسي نوجوغا احمد عبسلان غليف bulshada ku dhaqan magaalada cadaado ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha u qabsomay maamulka galmudug iyo waxyaabaha aan u qabsomin dadka reer cadaado oo aan wax ka weydiyay waxay ku kala duwan yihiin maamulkii hore ee uu maamulayay Cabdikareen Xuseen Guuleed iyo kan hadda jira ayaa waxay ii sheegeen in aysan jirin wax farqi ah u dhaxeeya waxayna intaas ugu dareen hadda amaankii faraha ka sii baxayo waa kuwan qaar ka mid ah dadka reer cadaado aragtidooda ka dhiibanaya waxqabadka maamulka galmudug iyo waxyaabaha uu maamulku ku fashilmay inuu wax ka bedelo hadii aan fakarkayga iyo waxa ay qabatay dawladda aan
iyo waxa u dhiman iyo sida ay tii hore ahayd iyo madaxweynihii hore waxqabadkiisii madaxweynaha aan ka hadlo inkastoo wax badanna ay dib u dhaceen sida dhinacyada amniga laamaha amniga ay hoos nooga laabteen waa sax in maashii caasimadda ahayd ay ka maqnaadaan saddexdii xukuumadda ugu waaweyneed waqti xaadirkan waxyaala oo laga fiican yahay way tahay laakiin haddana waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka oo arrin emergency ah u aaday gaalkacyo xal u aaday haddana waan dhihi karnaa maqnaashahaasi wuxuu keeni karaa dayacaad badan waxaan ka mid ahay bulshada ku nool dowlad goboleedka galmudug khaasatan caasimada dowlad goboleedka galmudug magaalada cadaado rumahaantii galmudug maxaa u qabsoomay halkeysa hiigsanaysaa dowladdan hadda jirtana maxay ka bedelan tahay dowladdii hore haddii aan u fiiriyo dowladdan hadda jirta dowlad goboleed galmudug iyo madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada ee maalinta dhaweyto lagu dhawaaqay waxaan dhihi karaa wax weyn oo u qabsoomay ma jirto wax weyn oo ugu bedelan yihiin dowladdii hore ee halkan ka jirtana ma jiraan anigoo la barbar dhigaya tii hore dowladdii hore cabdikariim xuseen guuleed uu hogaaminayay waxay lahayd wasiiro waxayna ahaayeen kuwa aan shaqaynin oo iyagu xafiisyadooda jaabka ku wata kuwa markastaahi jooga gobolka banaadir magaalada muqdisho aan markastaahi xaadir ku ahayn goobta shaqada ama meesha laga shaqaynaayo sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ahaa ku mid ka maqan goobta shaqada ee magaalada cadaado inta badan ka maqan sidii oo kale dowladdani waxay haysaa waddadii tii hore madaxweyne axmed ducaali geedle xaaf wuxuu inta badani ku howlan yahay safaro dibadda ah wuxuu ku dhawaaqay golihiisii wasiirada kuwii hore cabdikariim xuseen guuleed la shaqaynayay badankood ma jiraan wax xafiisa ah ma jiraan wax shaqo oo maaragtay isa soo taraaya ma jiraan waxa la yihahdo beesha caalamka ayaa soomaaliya la shaqeeya oo hadda weyn oo jira ma jiraan marka waxaan isleeyahay dowladdani wax dhanka horumarinta ay uga bedelan tahay ilaa iyo hadda dowladdii hore ma arko dowlad goboleedka galmudug aan maanta wax weyn oo la sheegi karo aysan jirin oo u qabsoomay marka laga hadlo dib u xoraynta degmooyinka weli aan dowlad goboleedka gacantiisa ku jirin oo ururada nabadiidka ay gacanta ku hayaan bataataba wax ka qabsoomay ma jiraan sidoo kale dib u heshiisiintii dowlad goboleedka meelaha ay qolooyinka kale gacanta ku hayaan sida ahlu sunna waljamaaco kale iyana wax ka qabsoomay ma jiraan bataatanba waxaan kaloo jirin istaraatiijiyad guud oo la dejiyey oo ay dowlad goboleedka loo sameeyey oo loogu talagalay in lagu hormariyo dowlad goboleedka galmudug waxaan jirin sidoo kale istaraatiijiyaddii difaaca oo la rabay iyadana inay wax weyn ka qabato dalka gudihiisa waxaan isleenahay marka gaab badanaa jira waxaan isleenahay habsan badanaa jira waxaan isleenahay baarlamanka iyo golaha fulinta labaduba kiiskaas waxbay ku leeyihiin marka aan ka hadalno baarlamanka dowlad goboleedka galmudug si gaaraan u dhaliilayna haddaan nahay dadka ay matalaan maxaa yeelay laba sano iyo xoogaa ay jiraan mana jiraan ilaa iyo hadda wax la taaban karo oo inta la hor dhigay ee ansixiyaan marka laga reebo wax iyagu ay ku danaysanayeen oo ah waxa loo yaqaan ama boqolkiiba 51 oo ay iyagu ansaxsadeen waxyaalihii kale la rabay dowladdu inay ku shaqayso hal mooshin oo inta la hor keena ay ansixiyeen oo ay ka doodeen ma jiraan marka dadka reer galmudug waxayba u yaqaaneen xildhibaanada magacooda markaad u sheegta waxay ku leeyihiin ma waxaad ii sheegaysaa kuwii mooshin iyo mushaar kuwaas shaqo kale ma lahaane marka guud ahaan dowlad goboleedka aniga waxaan aaminsanahay in hawshoodu sidaas tahay maxamed cabdisalaam khaliif somali cable tv magaalada cadaado warkii oo aad ka daawanayseen somali cable daawadayaal wanaga intaa cidda uu sheegay warkayaga waxaa kala socon kartaa bejka internetka somali cable t v sidoo kale websiteka somali cable youtube-ka kuleeyahay iyo sidoo kale facebook-ga somali cable youtube-ka dhammaanteeda sida iyo nabadgelyo.